kan aynu ku noolnahay maalinba maalinta ka dambaysa waxa sii horumaraysa ilbaxnimada dadka iyo aqoonta ay baranayaan. Haba kala horeysa sida ilbaxnimadii Islaamka, ilbaxnimada Kirishtaanka, tan Hinduuga, ilbaxnimada reer galbeedka, reer bariga, markasta waxa badanayay ilbaxnimada dadka iyo horumarka ay gaarayaan dhanka tiknoolojiyadda, cuntooyinka, dhaqamada. Waxaa se jira dad iyagu dadka ka haray una nool sidii adduunku u bilowday, waxayna haystaan dhaqamadii ay ka soo gaareen aabayaashood iyo awoowayaashood iyaga oo diiday dhaqan walba oo cusub oo adduunku la yimid. Waxaynu maanta fiirinaynaa dad ka mid a dadyowgaas oo ah kuwa ku nool agagaarka jiqda iyo webiga Amazonia ee mara koonfurta Ameerika. Jiqdaas waxaa ku nool dadyow aad u badan, kala ah qabaa'ilo kala duwan, kala leh afaf ay ku kala hadlaan in ka badan 300 oo qoys, haddaaniba noqon 1000 iyo wixii ka badan ayay u kala baxaan, afafkooduna ay u kala duwan yihiin. Waxaana ka wada dhexeeya khayraadka webigaas iyo jiqdaas ay ka helaan. Ma isticmaalaan mana adeegsadaan wax tiknoolojiyada, cuntooyin kale. Waxay ugu nool yihiin iyaga iyo dugaagga halkaas ku nool si siman. Dhirtaas ayay ka helaan waxay cunayaan. Xilliyadii hore waxay inta badan ku tiirsanaayeen in ay ka ugaarsadaan xayawaanka halkaas ku nool. Waayadan dambese waxay u go'een inay ahaadaan dad beeraley ah oo ay nabadgeliyaan daanyeerada iyo shimbiraha ku nool webiga daafihiisa. Beeraleyda ay noqdeenna maaha sida beeraleydeenna kuwa adeegsada qalab xataa garweynba allaha ka dhiga, ee waa dalagga halkaas sida rabaaniga ah uga soo go'a oo ay cunaan, sida bariiska ka baxa duurka oo ah bariis aan isagu la beerin, miraha geedaha, waxyaabaha noocaasa ayay ku nool yihiin. Yaanuba badnaana waxay cunaan marmarka qaarkood kalluunka oo ay si dariiqooda ah ula soo baxaan iyagoo aan isticmaalayn wax qalab ah. Dhaqamadoodu waa ay kala duwan yihiin, si guudna waa ay u siman yihiin. Qaarkood waxay gashadaan dhar aad u yaryar oo qarinaya cawrada qofka dhinaca hoose, qaybi waxay qariyaan ilaa dhinaca sare oo mara yar ay saaraan, kuwana waaba ay qaawan yihiin. Waxay leeyihiin dhaqamo xataa markii loo eego dhanka guurka iyo nolosha ah, in haweenaydu in ka badan 5 nin 6 nin ay yeelan karto halkii haweenayaba. Waxay leeyihiin maxkamadahooda dhaqanka ah, siday u kala baxaan. Waxaase waayada dambe aad iyo aad ay uga cabanayaan dhibna ku haya dowladda dalka Brazil oo khayraad badan ka heshay webiga agtiisa, khayraadkaas oo uu ka mid yahay sida batroolka iyo macdanta kale oo la qodo. Waana kuwa maalinba maalinta ka dambaysa sii waayaya xoogaa ka mid ah dhulkooda. Mar dhaweyd ayay ahayd markii ugaas qabiiladaas ka mid ah ay dileen Maleeshiya ka amar qaadanaysa dowladda, kadib ugaaskaasu marka uu diiday in ay dhulkiisa soo galaan. Hase ahaatee waxaa la saadaalinayaa in sida loo riixayo dhaqamadaasu meesha ay ka baxayaan waana ay muuqataa. Waxaa jira tiro yar oo dadkaas ka mid a kana soo baxay duurka markii ay maqleen inay jirto wax la yiraahdo lacag laguna shaqeeyo iyo adduun kale oo furan, waxayna u soo guureen meelaha u dhowdhow halka shidaalada laga qodayo. Waraysiyo badan oo dadkaas lala yeesheena waxay noqdeen kuwa lumay oo waxay qiranayaan labadii adduun, kii loo ballanqaaday iyo kay joogeenba inay dhaafeen meel dhexana ku soo dhaceen. Dowladda Brazil ayaa iyadu ah midda ugu badan oo ka faa'iida webigaas, inkastoo ay ka hortaagnaayeen tan iyo hadda qabaa'iladaas isu tegey oo dhaqankooda gaarka a leh. Waxay bilowday dowladda Brazil inay u dirto mishinariyada si marka hore loo kirishtaameeyo dadkana loogu soo daro, taas oo ay inta weyn ka biyadiideen. Waxaase jira inay hawshaasu socoto qayb badan oo iyaga ka midana ay ku qanaceen diinta Kirishtaanka,
halka kuwana sida maalinba loo soo dhaqaajinayay laysuguna keenayay ayba marayaan in afka Boortuqiiska hadda la baro, loona sheego inay jiraan guryo deegaana oo rasmi oo aan laga guurguurin. Aqabada ugu weyn oo haysatay in la ilbixiyana waxay ahayd dadkan isulama deegaan wax ka badan 15 qof oo waxay ku wareegsan yihiin keymahaas oo dhan. Waxayse hadda dowladdu bilowday iyadoo kaashanaysa wadaadada diinta inay 100 reer, 200 reer meel isugu keento si ay ilbaxnimo u gaarsiiyaan. Waxaase la saadaalinayaa inaanay ahayn mid ay weligeed ku guulaysanayso. Adduunka inta uu taagnaa dadkani sidan ayay ahaayeen, waxayna ku doodayaan in ay ilaaliyaan xil Ilaahay saaray oo ah dabeecadda dhulka. Inaan la qudin shidaalkan waxan dabeecadda dhulka loogu yimid inay sideeda ahaato, dadkuna iyagoo aan duunyada iyo dhulka midnaba waxba u geysan irsaaqadiisa u kala soo baxo. Waxayba taagan yihiin Ilaahay ayaa inoo wada diyaariyo waxaynu cunno.